maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ilaahu waxaan ka bariyay maxweeye madaxweynaheena Mustafa Maxamed Umar oo ah madaxweynihii asalka ahaa ee caadilka ah. Waqtiga la joogo waa caadil. Waxaan ku xaqiiqsanaynaa siduu u dhisay wasaaradiisa iyo maamulka, isaga oo si wanaagsan iyo maskax leh u dhisay. Yaanu ducaynayna Ilaahay waxaan ka baryay madaxweynaheena Mustafa Maxamuud Cumar kii raaga oo caafimaad Allah siiyo. Saddex sano ka hor ila hadlo iyo in wax la yiraahdo iska daaye shaqsi xitaa naftiisa wax u sheegi karaya ma jiri jirin, laakiin Ilaahay mahadii isku duubni, isu kaashi, isgarab istaag iyo shacabkii dowladda deegaanka Somali State oo dhan oo isgarab istaagay ayaa waxay ku timid inaan helo saddex sano oo deganaansho ah oo isjacayl ah, isgarab istaaga oo Soomaalinimo ah. Soma runtii ninka deegaanka tegey waqtigii adkayd, ninka deegaanka joogay waqtigii kala guurka, ninka deegaanka hadda tegey ee soo booqday u baan garan kara muhiimadda dowladnimada iyo isku xidhnaanta iyo Soomaalinimada iyo sinaanta. Runtii saddex sano waa waqti aad u yar, laakiin waxay u dhigantaa 30 sano iyo 40 sano uu deegaanku jiray. Waxqabadka la qabtay nin kastaaba indhihiisa ayaa u macalina, wadooyinka la hagaajiyey, caafimaadada la hagaajiyey, isjeclayska Soomaali dhexdeeda laga sameeyey, Soomaalinimada maanta jigjiga taalla xabar ma taallo, Soomaalinimada jigjiga taalla Hargeysa ma taallo, Soomaalinimada jigjiga taalla maanta Minneapolis aynu joogno ma taallo. Waxa kale oo aan u hambalyeynayaa oo aan weli isoo marin, xaflado badan baanu dowladihii ka horreysay dowladdan hadda oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha ka yahay, xaflado kale oo ka horreeya oo deegaanka aanu qaban jirnay. Nasiib wanaag, waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inay isdhex fadhido oo calankii OLF uu babanhayo, calankii state-ku uu babanhayo, OLF ay ku qanacday hoggaaminta deegaanka ka jirta ee Mustafa Maxamed Cumar uu hoggaaminayo, inay ku qanacday oo ay maanta garab taagan tahay oo kabinetka ka mid tahay oo maanta qoriga xidhnaa ee caruurta lala dhex ordaya maanta uu xiran yahay keebkiisu, aad baan ugu faraxsanahay. Marka ay sidaa tahay ma dhici jirin magaaladana ku noolahay iyadoo saa isu dhex fadhiday inay nabad ahaato oo dadku wada nabad ahaada, mayna dhici jirin. Qaar baa bannaanka ku mudaaraadi jiray. Caawa waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan intaa raacinayaa cadaalad baa ina deeqda madaxweynaha, waxaan farayaa cadaalad baa dadka deeqda. Cadaalad darro badan baa soo maray madaxweynayaashii ina sacdii ugu horreeyay laga soo bilaabay isagoo ugu dambeeyay. Intaa kilalka un baan taagnayn iyo agihiisa. Xalfadan caawa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa xalfadii koowaad ee aan ka soo qayb galo muddo dheer, waxayna ku timid si oo odayaashii horeba u sheegeen isdhexfadhiga ama isdhexgalka qoomiyadda degan Somali State. Waa aad hadda u aragtaan inay midnimo dal iyo dibadba ay ka jirto. Run ahaantii taa waxaa keenay oon u nusbeynayaa madaxweynaha hadda waddanka talada u haya oo ah nin aad iyo aad u degan, u afgaaban, jecelna mataqaanaa horumarka iyo isdhexgalka gobolkan iyo colaadii raadsatay inuu maalinba maalin waxaa la yidhi maalinba maalin inuu geed u fadhiisto soona gaarsiiyo heerkan. Waxaad u garan kartaan doorashadii hadda la doortay, tanaasulkii badnaa ee dhacay, iyo buuq la-aanta ay doorashadu ku dhammaatay. Safarkan u dambeeyey sahan baanu aaday, sahankaasoo ah inaan deegaanka degi doono biidnillaahi tacaala, sahankaasoo ah inaan waxbarashada
بإذن الله تعالى هدي أن وحبذا قربنا عن جوجنه وحال بذا عن برناي إنه ضد كان وجوه ذيقنه بكرنتي أنتي لولك عن جوجني أذبان السعودي إن عن برتو أنا نفتر كي قديم برشة كجرا وأنا يرتان وقصوت جاي دور كان فصلح بأي أحد بكرنتي إسبدل أيام مركز تأركي وجه عليه هرجسده أنا وانو جد بين مركز دم وحان تجي دجحبور تولد عنا غير كنا جد كان يهاي قبولي بالدها هذا هذا على أيام لوبحي دجحبور مركز لقى تجو تولد صدحات وعي صدحيلة تكون حكت وعي وتقان صوما أنت دولد وح قبته لسوم شيء دولد وح لوقي ما يا أمانك أمانك سوقتي ضدك بيك العلسي هرمركي بي كشقيسي مقالو عن مقالو ينبضم بعد مقالو ينواوين نقضي سيدة قبر بياح وكلا نمارتي وحبرشدي بجت كوكو بضم بلوق بحياه واه 2 بليون أو بر أول نساس ميسان هانشرين وحالا قرين شري دادالك النبات قريادة وحان كلو محط له جبهه ودنيغا حورينتا وغاديا ان هشيسكي تاريخي اي لاغشاي دولده ايتوبيا كاسو صلديكو نوقدي نوبدان مانتا ايسانو هوتيلكن وان كو شيرناي مرر بدن ماركي او دنبايساي ان لا شيغا مدن waxay ahayd markii abdi ilay iyo kooxdiisi aan isku roorsanayn habeenada dhan meela wixii ina kala qabsaday waad garanaysaan waxa maanta isu keenay isbeddelkii 3 sano ee la soo dhaafay dhacay boo aha sida xaqiiqda ah Itoobiya oo dhan uu ka dhacay laakiin inaga sida aynu uga faa'iidnay cid uga faa'iideeyo Itoobiya ma jirto 3 sano yaan hadda joognaa wadankii waan tagnay ana ugu dambeeyay baan maraynayaa dadkii tagay wadanka ya macnaheeda intaan raagay markii laba goor 3 goor la tagay sida xaramkii oo kala wadankii ugu yaacnay waxaan soo qabanaynaa 3 sano waxa ugu badnaa baroor diiq buu ahaa qof ba qofkiisii meesha ku dambeeyay inuu raadsado annaga hadda jawxa ahaan hawsha u badan ee nu qabsanay waxa ahayd inaannu dib u aasna meedki xabaalihii inaannu dib u calaamadino qofkii aan garanayna meesha ku aasna inaan calaamadino intii madaxweena soo martay dalka mustafa intu hayay نبت قليا لغو صحيح ذا كلي ثيل لهلاي وحاجرة أركي بداردف هنا إحراق أن كوي شروع إلا بقول يتضبات عندن أي رسوان هو حريا نعفر بلوضان كو حريس نيرو سمينار لنو أقري حاجرة طلق أن مركا هل بوك بلغو حكم جرة هل بوك بوكا وحالي لها ديمقراطية دا تورق أبالي لها بوكا markii la nasiyo soo akhriyay inay dib u qoradeeyay tawriga wardii miqraadeena waa dib u qoradeeyay tawriga waa tawriye sayg buugan ugu wada qoran yihiin ma soo suura gali kartaa dadka dib u qoradeeyaas aan loo sheegaya haday qaadan wayna qoriba lagu maamulaya baa la nagu yiri horta isagoo dib u qoradeeyay la ino sheegay baa qoriga la nagu maamulay buugii saaha oo dalka xukumiyo ka inaga ina baabiye aha sanadkii hore aan tagay jigjiga waxaan weydiiyay warbuugii miyuu dhex yaalaa xisbigan cusub ee sheegaysan maya ma dhex yaalaa la yiri markaas horta waxa daaqada ka tuuray mustafa buuga dimuqraadiga tawriga la yiraahdo dimuqraadiyad isagoo la ino sheegay ba tawradiina dhameysay horta qorwiina dhameey mustafa tuuray horta qof ee iga dambaysa sawiradoodu ay iga dambeeyaan waa dr abi ahmed dr mudane mustafa muhammad umar iyo gabadheena quruxda badan ee aan kala laadin ee gabdhahan iga soo horjeeda u eeg waa ayaan hadaan aanaysta ka raaco ayaan abdullaahi weey saddexdoodaba xafladan guud ahaan iyaga u matalaya Itoobiya iyagaana ku soo dhaweeyna iyagaana u qabanay waxaanu leenahay xafladan quruxda badan dadweynaha sharafta leh ee idin soo amiray dhamaantiin way wada sa dhamaantood way wada salaamayaan anigu siyaasad ma galayo
هبين فرحات بيئي تهي هبين مروغا معها هبين بوغيه يوحيابيه انو صامرني صدن كيسانيه وقدن بيئيه انو ديبي سوء علينا معها انو حال كان انو لانتينو دماشانو شانتان سانيه مدنه مصطفى محمد عمر لو دورتي انو ادبال دقنو معنو حال كان سوء نميد صامينا ودا قادنين شانتان سانيه سوء سعوتا مصطفى انو هقانك انو هايو ها هيانو لان هاي هقانك مصطفى horta markii koobaad aan mustafa wuxuu ahaa nin qayb ka ah halgankii dadkan lagu samata bixinayay maalinkii ugu horeeyay markii la magacaabay goobjoog baan ahaa wuxuu igu yiri bari subaxdii hadii ilaahay raahdo magaca isteedkan waan soo celinaynaa calankiina waan soo celinaynaa waxaan filayaa in dhamaantiin aad arkayseen hawshii ugu horeysay qabannay taas ahayd runtii waana wax lagu farxay weeye anuu hadda wadankii baan ka soo noqday runtii jigjigaan tagay oo ka warami kara guud ahaan Somali state waxa ka jira nabad meel kasta la marayo oo ayna cidi ayna ma aragtay taadiidi karin horumarna waan ku soo arkay jigjiga gobolada kalena media hasan ka arkay runtii wax badan ba la qabtay magaalada jigjiga 3 sano hadda ugu dambeysay wax badan ba laga qabtay anuu ilaa 2 sano meelaha hasan ka maqnaa oo saad ogeydeen wuxuuga madmadowna soo kala dhaxgalay aniga iyo hoggaanka rag waas qabta waana heshiya si fiican baan u heshiinay deegan walbo hor maray dadkiisa ayaa dhisto بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladan ku qaban qaabiyay kuwa taageersan iyo dhamaan qurba joogta sida aan kala hadka lahayn runtii kaalintooda ugu ciyaaraya dib u soo yagleelka nidaamkii dawladnimo iyo horumarka deegaanka Soomaalida marka xiga waxaan jecelahay inaan fursadan uga faa'iideysto inaan soo gudbiyo dhowr fariimood oo ta ugu horeysa ay la xiriirto xaaladda hadda ka taagan dalka ta kalena ay la xiriirto wixii inaga nala gudboon ta ugu horeysa hadii aan ku noqdo sanad la socotaan dalku marxalad fara badan buu soo maray 4 sano u dambeysay haddana xaalad la socotaan oo dagaal baa jira dagaalkaasi waa mid u dhaxeeya xoogag raba inay soo celiyaan nidaamkii hore isku dulnoolaashaha iyo tacadiga iyo dhibaatada lahaa laga yaabaa maanta in kelmado kale iyo way waayo arkeen iyo wax noocaas ah dadka maartay loo sheego laakiin dadkani dad waxa weeyaad ogtihiin qaabkay u fakarayaan
iyagoo waxba haynin hadda saacadda aan taaganahay ayaa ay urursanayaan ciddii marka ay dadka ku xukumi lahaayeen marka in kooxaha noocaasa iyo wuxuu ka dhexeeyaa isbeddelkii hadda dhacay ciddii waday marka dhab ahaan markaad eegto tacaayaadka faraha badan ama saxaafadda reer galbeedka ama kuwa dowladda diidan aad eegto waxaad isweydiini cidda maanta talada haysa Ethiopia iyo cidda la dagaalamaysa midkee innaga Soomaali ahaan waxay noo taray iyadoona ka ahayn in anagu aanu meeshii joogno oo kursiga aan ku fadhino oo saa daraaddeed wax walba oo dowladdu samayso aanu leena way fiican yihiin xaqiiqad waxa weeye saddexdii sano ee u dambeysay dhibaato shacabkiina loo geystay oo xukuumadda dhexe ay u geysatay ma jirto ra-iisul wasaare abiy intii xilka u yimid waddanka waxaba yaraatay dhibaatooyin oo innaga inagu dhacay oo la sheegi karo ma jiro inta badan waxaa loo badiyaa uun maadaama wax hadda la sheego uuna jirin oo dhibaata oo tacadi iyo dil iyo dulboob iyo dhibaatooyin kale ayna dhicin waxaa loo badiyaa wax soo socdoon baa laga sii hadlaa oo waxba ayna qabsan doona waxba aynagu soo socdoon baa la yidhahdaa taa dadkan ula sibannahay wixii laga yeelina waa laga gaashaaman laakiin saddexdaa sannadood maamulka adsaba hadda ka taliya shacabkeenna way ka badbaadeen laga yaabaa qoomiyado kale inay u cadhaysan yihiin qoomiyado maxaabiis laga xiray qoomiyado dagaal u ka dhexeeyo oy dagaalameen qoomiyado wax ka filayo oo wixii ka waayey laga yaabaa laakiin innaga soomaali ahaan in si waaqiciya laysu weydiiyo maxaa layna yeelay oo xisaabtanku uu noqdo maxaan inagu soomaaliyaan ka faaidna waayo cadhooyinka tigreega iyo cadhooyinka qoomiyadaha kale in cadho soomaaliyeed laga dhigo waa khalad waxaa inta badan laga hadlaa tacaddi baa la geystay xuquuq insaanka lagu tumtay genocide iyo dagaal baa dhacay cidda sidaa lihi waxay ka hadlaysaa waa genocideka iyo dhibaatada ay sheeganayaan in lagu sameeyey tigreeg weyn kama hadlayaan koodii kii iyaga lagu sameeyey ee dhibaatada ahayd haba yaraatee kama hadlayaan marka iyadoo bini aadamka sidiisa baa in tacaddi lagu sameeyo in la dhibaateeyo aana raalli ka ahayn haddana siyaasad baa lagu jiraa dantiini baan eeganaynaa innagu maanta maamulka adsaba ka jira anugu aan la shaqeyno haddii wax dhib uu shacabka soomaali ku hayo uu jirana haddana in lasoo gudbiyo haddii uuna jirin oo ku soo socda laga yaaban yahayna in sidii looga gaashaaban lahaa laisweydiiye mooye in cadhada qoomiyada kale ay qabaan laga dhigo cadho soomaaliyeed runtii inayna wax haboon ahayn ayaan aaminsanahay dalkuna wuxuu usii socon doonaa dhanka furfuraanshaha iyo federaalismka maanta waxa taagan inkasta oo buuq badan la abuuro maanta waxaa jira waxa weeye in ismaamul dhammaystiran uu deegaanka ka jiro waa dagaalada ka socda Itoobiyada kore highlanderska ah laba qoomiyadood ba aad loo sheegsheegaa oo hadda dagaalka ugu xun ah labadaa qoomiyadood mid 300 sannadood bay waddanka ay abuseysay dadka Itoobiya ku nool soomaalida iyo oromada iyo dadka kale ay ka mid yihiin oo waa amxaarada kuwana 30 sannadood bay haysteen 30kii sannadoodna dhibaatadaay mariyeen waxay ka badnayd 300 sannadood labadoodiiba hadda ilaahay wuxuu keenay inay hadda iyagu ay dagaalamaan sheeko yar oo aan maqlay oo fan ah nin oday ah wuxuu lahaa laba caruur ah wiil iyo gabadh marka raashinka la isugu dari jiray gabadha ka boobi jirtay wiilka gabdhu waa raalli ahaadeen aniga waaba laygu yaqaanaa haddaan hadlo godo baan galaa gabdhu markaa iga raalli ahaadeen gabadho ka boobaysa waa arkay odagii xaajeedii buu lahaa wuxuu yidhi labadan ma aragtaa u kala rid waa loo kala riday maalintii dambe qadadii iyadoo ah oo ruux walba qadadiisi loo dhigay yaay wiilkii baa qeyri aabihii u dhawaaqay aabooday buu yidhi wixii ay ila geli jirtay ay isla gashay yacni iyadii baa iska boobtay weye micnihii mowta hadda waxa weeye labadaa qoomiyadood wixii ay inaga inagu hayeen unbay iyagu isla galeen oo ay sidii unbay isyeelayaan ay inaga inoo gelayeen intaa kadib saddex qodobba rabaa inaan isdul taago qodobka koowaad waxa weeyaan maxaynu isugu nimid qodobka labaadna insha allahu waxa weeyaan
maxaynu is-xusuusinaynaa qodobkan ku soo gabagabaynayna maxaynu isu dardaarmaynaa waxaynu isugu nimid inaan garab istaagno inaan u hiilino inaan tusaalayno inaan hoga tusaalayno inaan tilmaano inaan cudud iyo cod u noqono dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida midaasaanu isugu nimid maanta taasaan isugu nimid waxaan ku garab istaagaynaa sugidda ay bifadlillaahi tacaala sugeen amniga deegaanka ka jira deegaanka Soomaaliyeed maanta wuxuu gidaar u yahay waddanka dhan ee Ethiopia gidaarkaas ay ciidamadu joogaan ay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed joogaan waxay ka hortaagan yihiin ururo argagixisa ah oo 10 dowladood ay kaga adkaan waayeen jamhuuriyadda Soomaaliya iyaga gaashaan waa bifadlillaahi tacaala nabadda ay xaqiijiyeen ee shacab ahaan cuqaal ahaan culimo ahaan hoggaan dhaqameed ahaan kulligood ay xaqiijiyeen middaas weeye mid aan isugu nimid caawa in aanu ka hambalyeyno oonu bogaadino waxaan u baahanahay inaan muujino dareen dareenkaasoo ah waxa la Soomaalidu waxay tiraahdaa hadeen qofka cadawgaaga waa uu lagu digtaa qan xubnaha TPLF ta ee hadda dhibaato haysto waxaan u baahanahay inaan ku digano digasho waa lagu digtaa dowlad hadduu ku daraan jiray bal inaan ku digana u baahanahay waxaan kala qaliyaha mucaaradka waxa yara dhihi lahaa aan yara kaftama qaliyaha mucaaradka waxa yara dhihi lahaa nimba waxa la yiri heerbaadiyu soo martii markaas sheekh Khadaar baa loo keenay sheekh Khadaar markii loo keenay buu wuxuu yiri asagoo deeshaha macaanmood ayuu sheekh oo kulul oo 180 digrii kulaylkiisu buu cantuuga kabsiiyay uu ku gubtay markaa sheekhuna wuu kululaa markaas uu yiri maxaad igu sheegi wadaan jirkaan isgelin lahayd haddii sheekh uu Khadaar yahay marka waxaan leeyahay qoliyaha mucaaradka waxaan dhihi lahaa hadaan noo sheegi lahaydeen 30 sano eedna soo halgamayseen hadaan dhihi lahaydeen waxaas ay idin dambay doon jirka un baan isgelin lahayd marka raalli ahaada dhammaantiin aad badan maasintiin soona dhawaad kolley dadkii iga horreeyay baa hadal dhameeyay waxaa la yidhaa cidda ka horeysa ama way ku xishaa ama way ku xaalufisaa laakiin midnimo hawshan aan u nimid midnimada iyo meesheeda un baan taaban muhiimaddu waa madaxweynaha dowlad deegaanka Somali State Mustafa Muhammad Umar Dubad inaan taageero ayaynu halkan u nimid ta kale kullay mas'ada ay ugu dhawa waxa la yiraahdaa hadii baa xaragtaa ma gudnato waxa weeyaan ta kale muhiimada aan isu sheegayno sadar muuqda su'aal ma doono cadeedna sacab laguma qariyo waxa weeyaan hawsha iyo nidaamka aynu aragno waxa Ilaahay bixiyo nabadgelyada kowka cid kasta oo ama onalafa ama wadankii ka cabsanaysay hooyadood iyo ehelkeed bay soo buuqatay waxa lagu aan ku helayna nabadgelyada weeyaan kulan karer hayle idir iskan soo raacay dirku saw dirki maha saw duga gishalay maha hal dirke na dabay maha dubta yasalolayay dayrte na qalanayay eshalit ku diiday meydkaagayna dugto waadaalimintiye wadilaagi shalay uune darad wixina gaadhiyo durkayna la rabaana maanta ninkaan dareemayno waadiyo damiirkaaga nindhulkaaga doonaya dahabkiisa inuu boobo oo daldalay xigaalkaaga oo dabin ku qoolay bal damiir xumaantiisa ninka yidhi ana u doodi ee dilaalay ciidiisa dambi weyn ha lagu ogo dad baa waayay koda iyo dunya iyo maalba oo la mar duugayay
دالم كيف الكاجيستي أنو ودربان تومي ما دو إيو كرباتاسي لما أنت بسكوك أن كنتي هرونا أنت ووحلو فرح ماركتي إن عدو البيعة وهلكن شوكتو يلا ماركتي كشقين من نمدينا يا ماركتي سين سكوت تاجر لهين وقعما سكوك أبسن لهين أن ملحوين مصطفى محمد ملحوين مصطفى وحو سميي وودن دلكي وكسميي او لوو تاغري وحويان انو هورمر سميي او مالن كاستو واد ارغتنا وحو سمينيا ميل لوو دغخ دغيا ميل لوو دافريا سيدو كلي نبد غليا ايو كاناي او دينغانكي نبد غليا ايا مانتا لوو سيخانيا ودوكتين ان انت ان كو ويناي نبد غل دردا تي بي ال اف يا ماركتي دباتدي حسوقي دلكي او غيساتي دينغانكي ندكيني سيدو كلي ملحوينو aan wuxuu sameeyay free speech wax la yiraahdo maanta qof walba wuxuu ka hadlayaa wixii maskaxdiisa ku jira waxa uu tabanayo iyo waxa uu rabo hore umaysan jirin hore waxa uu jirtay in maartay aabo iyo wax noocaas la yiraahdo madaxweynuhu waxyaabo badan buu sameeyay aan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya isaguna wuxuu sameeyay inuu dadkeenii ka daayay faragelinta iyaga dhexdooda iyaga la kala qaybiyo iyaga la isku adeegsado iyaga maartay ay xasuuqaan sidoo kale wadankeena Soomaaliyana inuu faragelinta ka daayay oo maamul goboleedyada loo yeeristiray iyaga la isku dhufan sirriyaga madaxweynooda uu joojiyay madaxweynaha waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hadda uu matalayo madaxweyne farmaajo kaliya uu matalayo Soomaaliya waxaan dhowr qodob inaan dul istaajiraba aan principleska uu ku dhisan yahay xisbigan uu madaxweynaha hadda uu aan ka yahay gudiga dhexe BP Prosperity Party walaalayaal maadaama dadka gobolka Somali State dego ay yihiin dad pastoral society oo livestock dhaqdo marka research gareeyay xisbiga BP oo Prosperity Party waxa aad ugu faa'iideeyo maadaama dad reer guuraa yihiin xoolo dhaqdo xisbigan wuxuu ka caawinayaa xagga livestock waana muhiim intan research ku sameeyay waxaan ku arkay xisbigan in uu faa'iido u yahay marka waa in ku garad gareynayaa in xisbiga BP la taageero laada pointana macnaheeda shacabka rajka Soomaaliya waad salaam dhamaantiin magacaygu waxa leeyahay Cali Yuusuf Xasan aad iyo aad ayaan madaxdeena u taageersanahay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar baarlamaanka waxaan kala halkan tacsi uga dirayaa marxuunkii dhintay bishii hadda la soo dhaafay Ismaaciil Axmed Maxamed Allahu naxariisto oo ahaa hanti dhowrihii guud ee dowlad deegaankeena inta hadii aan uga gudbo Soomaaliya waxaan uga baqnaa TPF iyo wax noocaas maxaa maba jirtaba waxa uu Axmed Abiy baa kabaha u gashaday furinta hore isaga ku jira waxa weyn inuu ka walwal laban ba aha inaynu inagu aynu hadaynu gacmaha is qabsano wadankeena aynu dad ka mid ka noqono waxa weeye inaga isku filan dire dire ani gu dire dire tul mi ga dire dire dad ke gu dire dire allah allah dal ka ya iskara dad ka ya umma aan ka ya iskara ard le ga ya para ard le ga ya baada to ki sidda ya hay tu kala o dar o tu ni di wan ka hara to ki ya ka hara dal ka ya iskara dad ka ya umma aan ka ya iskara ard le ga ya para ard le ga ya baada
مدحوينهنا مصطفى بن حمد عمر او اه مدحويني اصل كها عادل كها وقتي انا جواب عادل وحنا نقول لسرينا سيدي ودي سي وزاره ديس يا مامولكا يصيروا سوى ناشر يا مسكحله ودي سي ويا مفعلين الهي وحكبر يلي